ويدا ونادا عيبتا سمها ويدا ونادا عيبتا وحكون كان تصوي وقتهم قادم إذكال لقواي دقيا واضي نمان واضي لستي أذكر باواشي معها إلي أنك أضيا والي من ودي فترة بيا كرسي باوالي واضي أنك الشعب يا والي ضدكم وضوالا بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعده marka ugu horeysa anaga dawladana aqoonsanaha ma jirto nimanka meesha joogo niman daba dhirifa mujrimiin ah ummadii Soomaaliyeed baabi'iyay qarannimadii gacanta ka bixiyay cadow soo jireen mataqaana adeegsaday wax aan ka dhicin Soomaaliya meesha ka sameeyay marka anaga cidda aan ku balansaneen meesha inaan la hadalno waxay ahaayeen UN-ka ujeedaduna waxay ahayd in laga wada hadlo dhibaatada shacabka Soomaaliyeed haysata sida looga qaadi lahaa ay ugu horeyso ka bixinta ciidamada Ethiopia marka anaga barnaamijkeenu waa halkaas kuma wajahna wax lagu magacaabo dawladda meel gaara wuxuu ku wajahan yahay UN-ka in laga hadlo mas'uuliyadda saaran iyo dhibaatada shacabka Soomaaliyeed loo geystay inay qaybtooda qaataan isbaysuguna wuxuu diyaar u yahay goor walba iyo waqti walba inuu la hadlo mujtamaca dawliga laakiin qorshaha ugu ma jirto inuu la hadlo wax lagu sheego dawladda meel gaara ودي فترة بيا كرسي باوالي أنك الشعب يا والي ضدكم وضوالا waxyaabaha runtii laga naxo waxa kamid ah dadkii la yimid ciidamada Etoobiyaanka oo dhibaatada geystay inay leeyihiin waxaan diyaar u nahay inaan la hadalno cid walba laakiin anagu aan cidna la hadlamayno arintaas waa mas'uuliyad xumo arin dhici kartaana ma aha isbahaysigu waxyaabaha loo dhisay waxa kamid ah inuu nabad raadiyo asaas ahaana yani مثلا baarlamaanka ama maxkamadaha islaamiga waxa lagu soo baxay oo laga shaqeynayay waxay ahaayeen nabad inaan maanta nabad ka weecano waxay noqonaysaa arin gaf weyn oo taariikhi ah nabadana waa inaan dariiq walba u marnaa waa inaan meel walba ka raadinaa nabadana xabad kaliya lagu raadiyo dariiqo fara badan ay leedahay arinta iyada marka waa muhiim inaan ku baraarugsanaano marna inaysan afkeena ka soo bixin idaan hadlayna ma jirto waa inaan la hadalnaa cid walba taasuna macnaheedu tanaazul ma aha waa hadafkii in lagu dhawaado oo loo shaqeeyo mahmaaya Soomaaliya jirtaan u maleynaa oo nin weyn iyo nin culumaada afkooda colaado kama yeerto marka marna bayaan afkeena colaado ka yeerin colaadatan ku wajahan cadowga waa mid xaqa waa mid mataqaana in la sheego ay sidaas u tahay laakiin dadka la marin halawsaday haday maanta soo jeesteen oo ay rabaan nabad oo ay ka tanaazuleen inay adeegsadaan cadow dadkooda u adeegsadaan in anagu niraa maya arintaas waa khata taariikhi ah waxaan islaaha diin ahaana ma banaana suurtagalna ma aha inaan dhahno qof walba oo la tacaamulay Etoobiyaanka maanta waa inaan dilnaa maxaa yeelay tawba ilaahay furay wada hadal ilaahay furay sulxuna waxa ilaahay ku tilmaamay inuu khayr yahay wasulxu khayrun marka sulxaas inaan ka shaqeyno oo wanaagaas aan ka shaqeyno oo ummadeena aan midayno oo cid walba aan la hadalno waa mabda inaan ku dhaganaano ay toomarna aan dhinac looga leexan shirkii khurtuum kuma fashilmin diidmo maxkamadu ay sameeyeen waxa diiday maxay ahayd waxa lagu sheego dawladda ku meel gaarka ah iyadoo markaas fariimaha xoogan ka helaysa international community-ga dawladda kamida iyo gaar ahaan dawladda Ethiopia ciidamadeeduna waxay ku jireen dalka Soomaaliya wada hadalkana waxa la goostay oo macluumaadkooda si dhab ah aan u haynaa in uusan hore u socon kii ugu dambeeyay ma ahayn kii ka horeeyay ayaa maxay ahayd macluumaadkaas ay yimaadeen arintaasna waa ku dhaqaaqeen markii la kala tagayna waxa lagu heshiiyay in dib la isugu soo laabto taas ma dhicine waxa dhacay ciidamada Etoobiyaanku inay si xoogan u soo galaan taas waxaan rabaa inaan saxo midda kale waxay tahay cidda maxay ahayd horarka ahayd oo ku soo cararaysa Soomaaliya waa Etoobiyaanka iyo daba dhilifkooda maanta waxaan rabaa inay xaqiiqsadaan inaysan Soomaaliya qabsan karin wixii ay maleynaa inay isbedeleen inay diyaar u yihiin inay wada hadal galaan waxaan aaminsanahay inay arin waaqic oo jirta ay tahay annaga marka dhinaceena waligeena wada hadal aan soo dhaweynaynay ummadda Soomaaliyeed midnimadeeda sharafkeeda inuu soo laabto diyaarana una insha Allah ta'ala annaga wixii karankeena dhinaca kale kama jawaabi karno فرص كي أن صوبها يعني واجي هرا يعني حقيقة كانت فرصة
واقع خرطوم يا صوبة يعني أنا صوبة يعني مارين لما أنا كل علم وأنا شقيق لكن أنا قريبا كان وأنا نحترف مركب كنا علينا إنه ما أنت وعن ديارنا هاي مجتمع الدولي هذا الديار ويا نبض إن الشقة النبض إن كشقة إلى أنا ما نقدم أنا هو بوليس عندنا من لوجا بيتنا ودين ومسؤوليات وتي أنو استغنى أو مدة صوماليات أي متقعنا كرسوني لنقصيص مركب وعن ديارنا أنت أيضا إن نفلونه عالم كوحانو عدينينا إن أنا هشيسكي الملتزمين وأنا دين أول حنين شعبك الصومالينا وحن كعصنا وحن سوقنا ونبض ما رويدا ولا تعيق ما رويدا ولا تعيق ودعون كبصمي وكأم قادم كلا قواي دقيا واغي من واغل ستي أسكر باواشي ما هي أنك أضيا والي من وظيفة ربي كرسي بها وآلي ما هي أنك الشعب يا والي halkani waa radio waaga cusub oo ka dhigaysaan aalada internet ciwaankeenu yahay waaga cusub